kulanti wacan wanaagsan halkani waa garaa tv daawadayaal waqti wanaagsan qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ciidamada haram cad oo weeraray guriga taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed general Xirfiid gacantana ku dhigay hoob iyo qoryo fara badan Sheikh Xasan Daahir Ruweys oo dowladda Soomaaliya u xiran xabsiga dhaxdiisa ayuu hanjabaadii ugu cusleed uga diray dowladda Mareykanka asagoo ku goodiyay in Mareykanku la kulmi doono cawaaqib xuma adag Sharif Xasan Sheikh Aadan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeedna wuxuu ku baaqay inay dalka ka dhacdo doorasho si nabad ah xilka lagu kala wareego go'aan ka soo baxay Soomaaliland oo sababay carad dadweyne iyo doodbaxyaal qasaare geystay oo gilgilay magaalada da boorama golaha wasiirada Soomaaliya oo meel mariyay qorsho cusub oo lagu tayeynayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay xiisada u dhaxaysa dawladaha Kenya iyo Tanzania oo cirka isku sii shareertay intaas waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka garaa TV daawadayaal waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan kulanti wacan wanaagsan daawadayaal halkani waa garaa TV fadlan daawada hadaa joogto xilligi salaad soodka waajibka la dibna u bilow ina daawatid wararkeena kadib marka soo gudatid waajibka ku saaran aynu ka horeynay ciidamada haram cad ee dawladda Soomaaliya ayaa weeraray guriga taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya general Xirfiid waxayna gacanta ku dhigeen hub iyo qoryo fara badan sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay ciidamada haram cad ayaa weeraray gurigan oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku lahaa isgooyska taleex ee magaalada Muqdisho weerarka ayaa la sheegay inay fuliyeen cutubyo ka tirsan ciidamada haram cad ee dawladda Soomaaliya halkaas oo la sheegay in ciidamadu ay isku geedaameen gaar ahaan goobta uu taliyuhu deganaa iyagoona baaritaan ku sameeyay guriga taliyaha goob joogayaal ayaa noo xaqiijiyeen ciidamadu ay horey u qaateen u fara badan iyo qoryo guriga yaalay oo taliyuhu iska lahaa dadka deegaanka ayaa sheegeen ciidamadu markay guriga isku xareereeyeen inay albaabka guriga ay xoog ku jabiyeen deetana ay gudaha u galeen guriga taliye Xirfiid oo ahaa taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed muddo badan ciidamada qaranka ka shaqeynayay weerarkan ayaa ku soo aaday asagoo taliyuhu dalka dabadiisa ugu maqan yahay xaalad caafimaad sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka ka agdhow taliyaha ciidamada ayaa loogeyn harka amarka laga soo siiyay iyo sababta keentay in ay la baxaan hub uu lahaa iyo sidoo kale qoryo General Axmed Jimcaale Xirfiid oo taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilli uu dalka dabadiisa ku maqan yahay dawladda Soomaaliya ilaa iyo haatan wax wara kama soo saarin weerarka lagu qaaday guriga taliyihii hore ciidamada xoogga mana jirto wax qasaara oo dad soo gaaray sida ay noo xaqiijiyeen dadkii aagaas ku sugnaa walow ciidamada madal la sheegay inay u fara badan iyo qoryo halkaas ka qaateen sidoo kale tan ay isku dayeen inay qaataan gaari yaalay guriga dhaxdiisa oo taliyuhu leeyahay isla markaasna gaarigaas aysan qaadan oo ciidamadu ka tageen markii dambeeytay kadib markii u suurtoobay waayay inay gaarigaas ay la baxaan ciidamada haram cad ayaa ka mid ah ciidamada sida gaarka oo toobaranay dawladda Soomaaliya u adeegsato baaritaanada qaaska iyo sidoo kale meelaha ay dawladda Soomaaliya doonayso inay ka qabato hawlo amni xaqiijin u baahan iyo baaritaano ciidamada sida gaarka ugu toobaran loogu dirayo taliye Xirfiid ayaa lagu xusuustaa doorkii uu ka qaatay dagaaladii dalka looga xoreynayay Al-Shabaab iyo sidoo kale dhisitaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo ka soo baxay taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Xirfiid oo asaga la sheegay inuu guriga uu lahaa ay ciidamada haram cad ay weerareen dawladda Soomaaliyana ma jirto wax war oo dhankeeda ka soo baxay muddooyinkii dambeeyay ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo fara badan oo ay ku baarayaan goobo muhiim ah isla markaasna ay leeyihiin saraakiil hore oo dawladda Soomaaliya ka tirsanaa iyo sidoo kale dad ay dawladda uga shakisan tahay inay abaabuli karaan falal ka dhana dawladda Soomaaliya maadaama lagu jiro xilli kala guura dalkana uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo aan wanaagsanayn maadaama dawladda Soomaaliya dadka mucaaradsan ay sheegayaan in dawladdu doonayso inay muddo kororsi ay sameeyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya
Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa sida gaarka u toobaran ayaa hawlgallo ballaaran ka waday maalmihii dambeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sheikh Xasan Daahir Qubays oo ka mid ah hoggaamiyashii qoreeyay urrada Islaamiga ee dalka ka soo dagaalamay una xiran dawladda Soomaaliya ayaa hanjabaadii ugu cusleed xabsiga uga dhex diray dawladda Mareykanka. Xasan Daahir Qubays ayaa ka soo dhaxlay xeendaamka xabsi uu ku xiran yahay oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo uu ku xirnaa dhowr sano kadib markii dawladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Xasan Daahir Qubays ayaa hanjabaad culus warbaahinta u marsiiyay dawladda Mareykanka kadib duqeynta yaradeed oo ay ku dishay sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, isla markaasna lagu magacaabi jiray Cabdul Qaadir Cismaan Yarow Commandos oo lagu dilay degmada Saako. Sheikh Xasan Daahir Qubays ayaa sheegay in Cabdul Qaadir Commandos uu xanuunsanaa isla markaasna uu ahaa bukaan socod, waxa uuna tilmaamay in xilliga la dilayay uu ku sugnaa hoygiisa oo ku yaala degmada Saako. Dowladda Mareykanka weerarkaas ay ahayd mid beegsiya oo fool xun, isla markaasna uusan ahayn nin dagaal ku jira kana mid a dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sheikh Xasan Daahir Qubays ayaa dowladda Mareykanka ugu hanjabay inay la kulmi doonto cawaaqib xumo midkii taariikhda ugu liitay, waxa uuna sheegay in Mareykanka looga baahan yahay oo kaliya inuu jawaab degdeg ka bixiyo duqeyntaasi uu ku dilay Commandos, haddii kaleetana wax walba ay filanayaan Mareykanku inay uga yimaadaan dhankooda, siduu hadalka u dhigay. Sheikh Xasan Daahir Qubays ayaa u muuqday mid si weyn uga caraysan saaxiibkiisii qoreeyta ee Al-Ittixaad iyo sidoo kaleeta ururada Islaamiga ee dalka soo maray oo la sheegay inay ahaayeen saaxiibo isku dhow. Waxa uu sheegay in Mareykanku weerarkaasi ku fuliyay nin xanuunsan oo aan ka mid ahayn ururada dagaalamaya, arrintaasna ay tahay mid aad u fool xun loona baahan yahay in jawaab degdeg laga baxsho, waa siduu hadalka u dhigay Xasan Daahir Qubays. Sheikh Xasan Daahir Qubays oo si hadlaya ayaa sheegay in Cabdul Qaadir Commandos uu ahaa shaqsi ka tirsan ciidamada qalabka sida, isla markaasna wuxuu ku nuuxnuuxsaday inuu u dhintay Soomaalida oo dhan darteed. Commandos waxa uu ahaa wiil Soomaaliyeed oo ku dhashay Soomaalinimo kuna soo koray Soomaalinimo, wuxuuna waxbarashada Soomaalinimada ku soo qaatay magaca Soomaaliya isagoo ka mid ahaa ciidamada qaranka. Sidaasi darteedna waxaa dilkiisu u ahaa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga galay, ayuu yiri Xasan Daahir Qubays oo fariintiisa u marsiinayay dowladda Mareykanka warbaahinta. Xasan Daahir Qubays iyo Commandos ayaa ahaa saaxiibo isku dhow, waxayna muddo dheer ahaayeen kuwa isla soo halgamay. Waxaana xusid mudan in Commandos uu ka mid ahaa saraakiishii milatariga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kadibna uu ku biiray ururadii Islaamiga ahaa ee dalka isagoo ka mid ahaa dadkii Itoobiya dagaalka kula galay gudaha Muqdisho sanadkii 2007 ilaa 2009. Waxa uuna ahaa xogayaha difaaca ururkii Xisbul Islaam ee uu hoggaamin jiray Xasan Daahir Qubays, oo markii dambeetana waxa uu ku biiray Al-Shabaab, halkaas oo uu ka noqday hoggaamiye sare. Xasan Daahir Qubays ayaa u muuqday mid hanjabaadiisa dowladda Mareykanka aan indhaha ka qarsanayn, isla markaasna waxa uu la hadlayay sidii nin iminka hoggaamiya ciidamo, isla markaasna bixi kara jawaab asagana gacantiisa ay ku jirto awoodda Mareykanka lagula xisaabtamayo. Waxa uuna xabsiga dhexdiisa Mareykanka uga dalbaday jawaab degdega, haddii kaleetana waxa uu sheegay in Mareykanku uu la kulmi doono cawaaqib xumo, inkastoo uusan sheegin cawaaqib xumada Mareykanka ku wajahan. Dowladda Soomaaliya oo gacanta ugu jiro Xasan Daahir Qubays ayaa ilaa iyo haatan wax wara ka soo saarin hadalka ka soo yeeray wadaadka xabsi guriga ku ah magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo horeete ayuu sidaan oo kaleeto warbaahinta hanjabaadyo kulkulul uga baxshay Xasan Daahir Qubays, isagoona markaasi u jawaabayay siyaasiyiin kala duwan oo uu arko inay xeendaamka ka gudbeen, isla markaasna uu ku dhaliilay inay yihiin dad aan ku adadkayn diinta Islaamka, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana muddooyinkii dambeeyay dowladda Soomaaliya lagu dhaliilayay siday warbaahinta ugu ogolaatay Xasan Daahir Qubays oo ah maxbuus muddo u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Shariif Xasan Shiiqaadan, madaxweynihii horeeyay maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ku baaqay
in dalka ay ka dhacdo doorasho si nabad ah xilka loogu kala wareego. Sharif Xasan Sheikh Aadan oo muddo ku maqnaa dalka dabadiisa dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sida la filayo in doorashooyinka Soomaaliya ay noqdaan sanadka 2022-2023. Sharif ku waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku soo caana maashay doorashooyinkiis xigay ee sida nabadgelyada ku dhacay, waxaana dalbaday in doorashada soo socota ay noqoto mid nabadgelyo iyo dimuqraadiyad ku dhacda, isla markaana xilka lagu kala wareego si nabad ah, sida duunka loo tuso in ay Soomaaliya qaaday wadadii toosneed. Sharif Xasan Sheikh Aadan oo ahaa madaxweynihii horeeyay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilkaasi iska casilay sanadkii 2018 tan iyo markaasna waxa uu ku maqnaa dalka dabadiisa asagoo inta ugu badana saldhigiisu ahaa magaalada Nairobi. Waxa uu tilmaamay in waqtigan la joogin waqtigii mucaaradkii muxaafidka balse la joogo waqtigii doorashooyinka iyo ololaha, sidaasi darteedna waxa uu sheegay in ay doorashada ka qaybgeli doonaan asagoo rajeeya inay doorashadu noqon doonto mid xor iyo xalaal, dadkuna si qori isku dhiiba oo nabadgelyo ay xilalka ula kala wareegaan. Sharif Xasan Sheikh Aadan ayaa inta badan waxa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay siyaasiyiinta galaangalka badan u leh siyaasadda Soomaaliya, isagoo muddo badan xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray oo uu mar soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka. Waxa uuna ahaa siyaasi si weyn uga muuqda dowladihii dalka soo maray, iminkana waxa la sheegay inuu haminayo xil sare oo ka qabta dowladda dhexe. Siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda dowladda ayuu ku baaqay inay iska kaashadaan in doorashada ay noqoto mid dimuqraadiya oo nabadgelya, isla markaasna lagu wado Soomaaliya wadadii toosneed ee 20-kii sano ee lasoo dhaafay ay doorashooyinku dhici jireen sida nabadgelyadana xilalka la iskula kala wareegi jiray. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa muujinayay maalmihii dambe walwal ku aadan qaabka doorashadu u dhacayso iyo suurtagalnimada inay doorashadu noqoto mid xor iyo xalaal ah oo ay dadku ku wada qancaan. Sharif Xasan Sheikh Aadan ayaa iminka guddoomiyey ku xigeenka madaxa xisbiyada qaran oo ay ka mid yihiin madaxdii horeeyay ee dalka ee Xasan Sheikh iyo Sheikh Sharif Sheikh Axmed, waxaana la filayaa in dhowaan magaalada Muqdisho ay kulamo kala duwan ku yeeshaan madaxda xisbiyada mucaaradka. Rabshado qasaare dhaliyay ayaa ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal kadib go'aan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland oo lagu hor istaagay mid ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal. Ayaa waxaa ka dhashay doodbaxyo ay sameeyeen dadka magaalada Boorame ku nool, taas oo sababtay in qasaare uu ka dhasho kadib markii ciidamada amnigu ay rasaas u adeegsadeen dadkii dabadbaxa dhigayay. Go'aanka ayaa waxa la sheegay inuu magaalada Hargeysa ka soo baxay loogana gol lahaa in suldaanka guud ee gobolka Awdal uusan magaalada Boorame gudaha uusan u soo gelin kadib markii muran xoogani uu ka dhashay Saami Qaybsiga. Goob joogayaal ku sugan Boorame ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay kala eryeen dhalinyaro iyo taageerayaal doonaya inay soo dhaweeyaan ugaaska beelaha dega gobolka Awdal, ugaas Cabdirashiid ugaas Rooble. Go'aankaas ayaa waxaa la sheegay in uu sababay in magaalada Kacdoon dadweyne uu ka dhasho, isla markaasna rabshado ballaaran ay dhigaan dadka deegaanka. Ciidamo badan oo ka tirsan Soomaaliland ayaa lagu arkayaa wadooyinka magaalada Boorame ee gobolka Awdal, waxaana la sheegay in Soomaaliland ay xakamaysay isku soo baxyo ay dadweyne doonayeen inay ku muujiyaan aragtidooda ku aadan amarka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland ee ugaaska lagu hor istaagayay. Muddooyinkii dambeeyay arrinka taagan Saami Qaybsiga ayaa muran xoogan ka dhalisay deegaanada Soomaaliland, waxayna dadka ku nool gobolka Awdal ay si weyn uga soo horjeesteen qaabka loo wajahayo golayaasha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliland, gaar ahaan golaha wakiilada iyo qaabka lagu qaybsanayo. Xukuumadda Soomaaliland ilaa iyo haatan wax wara kama soo saarin rabshadaha ka dhacay magaalada Boorame, halkaasoo la sheegay in ugu yaraan hal ruux oo dhalinyaro ahi uu ku dhaawacmay. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa qalinka ku dugay qorshe cusub oo lagu tayeynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen
wasiirada sii hayaasha oo shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ahna sii hayaa xilka ra'iisul wasaaraha mudane mahdi maxamed guuleed qadar ayaa lagu meel mariyay hanaan la doonayo in lagu tayeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee xilalka sii haya oo muqdisho kulan ku yeeshay ayaa meel mariyay xabraaca hoggaanka hubka iyo rasaasta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay golaha u soo gudbisay wasaaradda difaaca dalka Soomaaliya hoggaanka hubka iyo rasaasta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qayb muhiim ka ah hoggaaminta shaqooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana habraac la ansixiyay qayb ka ah qorshe dib u habeyn loogu sameynayo sarana loogu qaadayo hufnaanta iyo horumarinta awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu guuleysto dadaalada lagu xoreynayo guud ahaan dalka iyo dhisitaanka nabadgelyo buuxda oo dalka Soomaaliya guud ahaan tiisba laga hirgeliyo siyaasiyaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka mudane mahdi maxamed guuleed qadar ayaa shirka golaha wasiirada asagoo shir gudoominaya ku booriyay inta yeenta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed muhiimadda koobaad la siiyo sida ugu dhaqsiyaha badan xeerkaasi loo dhaqan galiyo ku aadan habraaca hubka iyo sidoo kale rasaasta ay hoggaankooda iminka la doonayeen noqdaan mid aas-aas u ahaa dib u habeynta ciidamada lagu sameynayo waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay arrimaha amniga dalka oo muddooyinkii dambeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo wadaan sidoo kale tan Al-Shabaab ay dhowr goobood weerareen iyadoona dhinacyadu ay iska wareesteen sidii loo laba jibaari lahaa howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan sidoo kale tan waxay golaha wasiiradu ka hadleen koofi 19 iyo saameynta uu guud ahaan dalka u keenay halka ay marayaan dadaalada wasaaradda caafimaadka dawladda Soomaaliya iyagoo hoos ka xariiqay in wasaaradu looga baahan yahay in shaqadeeda ay si laba jibaarto si loo yareeyo saameynta cudurka coronavirus dawladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaal xoogan oo ku aadan la dagaalanka coronavirus iyo sidoo kale dib u habaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed golaha wasiirada ayaana isla qaada dhigay xaaladda ugu dambeysay ee dalka iyo shaqooyinka loo baahan yahay in siyaasiyaasha golaha wasiirada ay qabtaan inta laga soo dhisayo xukuumad cusub oo talada dalka la wareerto isla markaasna shaqada sii wada ciisada u dhaxaysa wadamada Tanzania iyo Kenya ayaa cirka isku sii shareereysa iyadoo iminka ay u muuqato in faraha ka sii baxday Tanzania ayaa mamnuucday saddex diyaaradood oo kaleete oo laga leeyahay dalka Kenya taas oo ciisada sare u qaaday waxaana labadan dal ay la xiriirtaa arrimaha ciisada sababay coronavirus waaxda ku shaqada diyaaradaha dalka Tanzania ayaa mamnuucday diyaaradaha kala ah falay 504 Air Kenya Express iyo sidoo kale Safarilane Aviation mamnuucitaankan ayaa lagu sheegay in ay tahay mid ay ku doonayso dawladda waddanka Tanzania inay ku xoojiso nidaamka la dagaalanka cudurka coronavirus iyo sidoo kale sida ay u aragto duulimaadyada uga imaanaya Kenya diyaaradaha ayaa maalin walba u duuli jiray goobaha dalxiiska ee Kilimanjaro iyo sidoo kale Zanzibar sababta loo mamnuucday saddexda diyaaradood ayaana waxa la leeyahay waa muran u dhaxeeya labada dal oo ka dhashay arrimo la xiriira isku socodka iyo sidoo kale coronavirus martii horeysay diyaaradda Kenya Airways ayaa laga mamnuucay Tanzania kadib markii dawladda Kenya ay ku amartay in rakaabka ka imaanaya Tanzania inay muddo 14 maalmood la karantiiro madaxweyne John Magufuli ayaa waxa uu bishii July ku dhawaaqay in Tanzania uu sanka jirin coronavirus dawladdiisa ayaana aad u cambaareysay sida ay ula dhaqantay dawladda waddanka Kenya ciisada labada dal ee deriska ee Tanzania iyo Kenya waxay u muuqataa inay iminka ka sii darayso isla markaasna ay aad u saameysay isku socodka ganacsiga iyo sidoo kale duulimaadyadii dawladda Tanzania ayaa qaadaysa tallaabooyin xor leh oo sababi kara in ciisadu ay iminkaba cirka isku sii shareerto
dhinacyada kala duwan ee saadaaliya arrimaha siyaasadda Afrika waxay sheegayaan in xilligan loo baahan yahay in loo sameeyo dhexdhexaadin iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa isfaham waaga dalalka Kenya iyo Tanzania inta aysan xaajadu faraha ka bixin. Dowladahan Tanzania iyo Kenya ayaa dhowr jeer horeeta isku dhacay, waxaana iminka u muuqataa isku dhacoodu inuu si sahlan ku sii fidayo. Waxaad naga daawanaysaan Gira TV daawadayaal, waqti wanaagsan, amaana Alla isma dhaafno.